أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد ورك في النماء أعلن سيدة ميديا وفي النماء أربعة أخوض بحساسي أي نوصة صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي مدحوينا بودلان سعيد عبد الله هداني أو سوين وبهدلي مدحوينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو سلام مركاسنا وير الحوقن كقاضي مدحوينها مامول قبلتك بودلان سعيد عبد الله هداني اياكا هدلي قوشي اي كسو قبق بيين دورة شدي تجابة اهد قولها ديگان كأي لغو دورتي قول ياشا سدح ديگم او قف يعود اهد سعيد داني ايا بقابي اي دورة شراسي ساقو كتل مامي ان اي اهد مي تاريخ اه او ودد وحاريسة ان قود اهان بودلان اي قادو دبها دورة شقف يعود اهي وحونا امهد عليا حسبية دي سياسة ديكا قيب غلي شعبك بودلان ايا هاي اذيهي كقيب قاتي خبسو ميدا دورة شد تجابة اهد دانكا كلا سعيد عبد الله داني وحو امهد عليا رئيس الوزراء الغارسين تا محمد حسين روبلي او كهن بليي طلابة داسي اي قادي بودلان حالكا او دليل حقن وجيدي مدحوينها مدحليد كي سدماري محمد عبد الله فرماجو داني ايا فرماجو كوير ري انو كهد لندورة شدي انكستو هدل كي سكدب او فرماجو سو ساري قرال مركي دنبا مركي قرباش او اركي ايو قرال كهن بليي فرماجو وحان كحمهي مدحوينها سوماليا iyo filla Soomaaliya oo aan wax qoraal ah ka soo saarin arintan aadka u weyn iyadoo filla Soomaaliya laga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hanbalyo ka soo saarto waxa halka ka muuqanaysa in badana aan ku cilcelin jiray madaxweyne farmaajo doorasho qof iyo cod ahay marabo federaal marabo maanta ayuu cadeeyay runtii inuu san rabin doorasho qof iyo cod ahay maxaa yeelay dadkii waqtiga galiyay ee guusha gaaray umuusan hambalyeynin arintani waa mid u baahan in bulshada Soomaaliyeed loo bayaamiyo ayuu yiri Saciid Cabdullaahi Dani oo shacabka ugu baaqay inay ogaadaan aragtida madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saaxiibadiisa la joogo inaysan raali ka ahayn in dalka Soomaaliya u jihaysato doorasho xor ah saacada kadib waxaa durbadiiba qoraal ka soo baxay xafiiska filla Soomaaliya loogu hambalyeeyay xisbiyada siyaasadeed ee ka qaybgalay doorashadii ka dhacday saddexda degmo ee Qardho Eyl iyo Ufeyn iyadoo lagu xusin magaca balse lagu soo koobay xisbiyadii ka qayb qaatay doorashadaasi markii uu garbaashka Saciid Cabdullaahi Dani dhageystay farmaajo waraaqad degdeg ah ayuu soo saaray dhinaca kale ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa ka baxay magaalada Gurceel gabi ahaanba ee gobolka Galgaduud ee 4 maalmood ee la soo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug oo dhinaca wararka ayaa sheegaya in ciidanka Ahlus Sunna oo wada gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen wadada deegaanka Godwill ee aadda dhanka waqooyi bari ee magaalada Gurceel ciidamada Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa fariisinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadaha waxay uga tageen ilaa laba gaari oo kala ah Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dawladda kuwaas oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol sida aan wararka ku helayno ciidamada Ahlus Sunna ma aysan ka haysanin labadaasi gaari oo waxay ugu tageen goobta iyagoo aan waxba qabin saraakiil ka tirsan Ahlus Sunna wal Jamaaca ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in ay wada hadal ay garwadeen ka yihiin ganacsade Xaashi Carabey iyo Senator Cabdi Qaybdiid ay Gurceel uga baxeen sidoo kale xiriir lala sameeyay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dawladda ayaa iyaguna sheegay in uusan jirin wax wada hadal ahay balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saartay ciidanka Ahlus Sunna wal Jamaaca ciidamada dawladda ayaa gabi ahaanba u galay gudaha iyo dhufaysyadii Gurceel ku lahaayeen xoogaga Ahlus Sunna wal Jamaaca halkaas oo saakay ay isaga baxeen ciidamadaasi si kastaba ha ahaatee duqa magaalada Gurceel ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku soo laabtaan guryahoodii hase ahaatee meydad aad u fara badan oo dhooban difaacyadii ay ku jiraan Ahlus Sunna iyo dawladda ayaa laga helay fadlan haddii aad ku xiran tahay warbaahinta calan sida media aragtidaada ka dhiiba dagaalka xooggan ee ka socda magaalada Gurceel ee isku horfadhiyaan Ahlus Sunna wal Jamaaca iyo ciidamada galmudug oo garab ka helaya dawladda federaalka Soomaaliya heshiiskii madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaashada taleefoonka kaaga muuqdo fadlan WhatsApp-ka ku soo dir 3 daqiiqo adigoo markaasi ka hadlaya heshiiska Farmaajo ama dagaalka Gurceel fadlan dib u daawar keenii hore ee calan sida media bismillaahir rahmaanir rahiim jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga maanta oo taariikhdu tahay 26 bisha 10aad 2022 maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku dhawaaqaysaa xukun dacwadeedka sumadiisu tahay 179/2022 oo eedaysanaal ay ka yihiin 6 eedaysane oo maqanayaal ah oo kala ah Matt Braden oo ku dhashay UK oo ku koray Canada wuxuu degan yahay magaalada Nairobi wuxuu wataa dhalasho Canadian ah waana aasaasaha shirkadda Sahan Rashid Abdi waa kayaati
wuxuu ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda sahan waana khabiir dhanka siyaasadda iyo amniga. Robinson Collin wuxuu ku dhashay dalka New Zealand wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda sahan. Khayr Cabdiraxmaan Raage wuxuu haystaa dhalashada Kanada wuxuuna sahan kaga howlgalaa agaasimaha dhaqaalaha. Wuxuuna sahan kaga soo biiray kadib markii uu aabbihiis geeriyooday oo ka mid ah aasaasayaasha shirkadda sahan sanadkii 2017. Emmanuel Dizer wuxuu ku dhashay Belgium wuxuu degan yahay Kenya waana khabiir ku takhasusay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. David Hopkins dhalashadiisu waa British wuxuuna ka mid yahay aasaasayaasha shirkadda sahan kuwaas oo ku wada eedeysan qodobada 199 fakrada koowaad 200 fakrada koowaad 201 fakrada koowaad 204 fakrada koowaad 205 fakrada labaad lala akhriyay 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dhammaantood dad maqanayaal ah. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 566/2020 ee ku taariikhaysan 12-kii bishii 4-aad 2020 ujeeddadeeduna ahayd codsi amar soo qabasho kana soo baxday xafiiska xeerarleyaha guud ee qaranka. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 179/2020 oo ku taariikhaysan 12-kii bishii 4-aad 2020 ujeeddadeeduna ahayd amar soo qabasho iyo horkeenis laguna amrayay qaybta baarista dambiyada CID inay soo qabtaan eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 14-kii bishii 4-aad 2020 ujeeddadeeduna ahayd jawaab celin kana soo baxday qaybta baarista dambiyada CID laguna caddeeyay in eedeysanayaasha aysan dalka ku sugnayn suurtagalna ahayn soo qabashadoodu. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay 604/2020 ee ku taariikhaysan 14-kii bishii 4-aad 2020 ujeeddadeeduna ahayd codsi baafin xubnaha shirkadda sahan kana soo baxday xafiiska xeerarleyaha guud ee qaranka. Markay aragtay in taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 4-aad 2020 eedeysanayaasha laga baafiyey warbaahinta qaranka si waafaqsan qodobka 208(8)(2)(2)(a) ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed sharci nambar 84/2020 laguna amreeyay eedeysanayaasha inay maxkamadda gobolka Banaadir ku hor yimaadaan maalinta Sabtiga 29-kii bishii 5-aad 2020 si ay iskaga difaacaan eeda loo haysto. Maxkamaddu markay aragtay si waafaqsan qodobada 34, 35 ee dastuurka kubeelgaarka oo lala akhriyay qodobka 14-aad ee xeerka nidaamka garsoorka inay lagama maarmaan tahay si loo bilaabo dhageysiga garmaqalka kiiska loo haysto eedeysanayaasha sare ku xusan, waxay u qabatay qareenno si looga difaaco eeda loo jeediyey eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eeda taasi oo lagu eedeeyey eedeysanayaasha sare ku xusan in ay faafiyeen sirta qaranka ayna taabteen arrimo lid ku ah masiirka ummadda iyo qaranka falkaas oo dhacay sanadihii 2017-2020 waxayna ka dhaceen Soomaaliya gaar ahaan maamul goboleedyada Jubbaland, gobolka Gedo, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Maxkamaddu markay u akhriday eedeysanayaasha eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta fakrada koowaad xarafka ba, maxkamaddu markay aragtay ishortaaga dhinaca difaaca qareennada eedeysanayaasha oo sheegay in maxkamadda gobolka Banaadir aysan ikhtisaas u lahayn dhageysiga dacwadan maadaama falka ay ka dhaceen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland gaar ahaan Gedo si waafaqsan qodobka 105 fakrada koowaad xarafka ba tirsigiisa 2-aad lala akhriyay qodobka 5-aad iyo 8-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay qaraarisay si waafaqsan qodobka 106 fakrada 2-aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku qanacday in maxkamaddu ikhtisaas u leedahay maadaama taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 6-aad 2020 maxkamadda sare dalka ay ka soo baxday amar soo wareejin dacwo lana siiyey maxkamadda gobolka Banaadir inay ikhtisaas u leedahay inay gasho kiiskan. Maxkamaddu markay aragtay xaashida wax ka beddelka eeda ee ku taariikhaysan 8-da bisha 7-aad 2020 maxkamadda markay u akhriday eedeysanayaasha eedii loo haystay si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta fakradiisa 1-aad xarafka ba, maxkamaddu waxay u qaadatay jawaabtooda inay tahay in aysan gelin dambiga maadaama ay maqanayaal yihiin si waafaqsan qodobka 208(8)(4)(a) ee wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta ee sharci nambar 84/2017
محكمة دمركي أرتدى دودة فرطان كحفيز كحير لالنتا إيواف حسن قضاء كبقول طبعاً أفر حير كحبك عقابة الصوماليات iyo cadeeymaha oo xafiiska xaraaliyaha guud ee qaranka maxkamadda u soo gudbiyay si waafaqsan qodobka 114 fakhrada 2aad maxkamaddu markay dhageysatay dooda difaaca qareenada ee sanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka qabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay dhageysatay gabagabada dhinacyada dacwada ee waafaqsan qodobka 119 xeerka habka qabta Soomaaliyeed maxkamaddu markay aragtay in shirkada sahan laga diiwaan geliyay Soomaaliya laba mar oo kala aheyd laba kun iyo lix iyo toban iyo laba kun iyo sideed iyo toban hawsheeda rasmigana oo ahayd cilmi baaris ay ka sameynayso dhinacyada siyaasadda dhaqaalaha bulshada nabadgelyada waxbarashada iyo caafimaadka maxkamaddu markay aragtay warbixinta ay shirkadda sahan qortay oo wax xiriir ah aan la lahayn arrimihii ruqsadda loo siiyey kagana weecatay hawshii loo fasaxay una weecatay howlo kale oo aysan shaqo ku lahayn maxkamadda waxaa u cadaad kow in adeesana Matt Brydon ku dhashay UK haysta dhalashada Canada degan Kenya ahna milkiilaha sahan lagu helay eedda ku xusan qodobka 199 fakhrada koowaad ee xeerka ciqaabta si waafaqsan qodobka 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda iyadoo raacayso qodobada qodobka 124 fakhrada koowaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ku heshay eedeysana Matt Brydon qodobada 215 fakhrada koowaad iyo 328 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku weysay eedeysanaha Matt Brydon qodobada kale ah 200 fakhrada koowaad 201 fakhrada koowaad 204 fakhrada koowaad 205 fakhrada 2aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale maxkamaddu waxaa u cadaatay in eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi Khayr Cabdiraxmaan Raagi David Hopkins Robinson Collin iyo Emmanuel Deezer aysan xafiiska xeraaliyaha guud ee qaranka usoo gudbin cadeymo ku filan si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku weydiisay eedeysanayaasha sare ku xusan qodobada kale ah 200 fakhrada koowaad 201 fakhrada koowaad 204 fakhrada koowaad 205 fakhrada 2aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed xukunka maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku xukuntay dambiile Matt Brydon ku dhashay UK degan Kenya 5 sano oo xarig ah sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah Rashiid Cabdi Khayr Cabdiraxmaan Raagi David Hopkins Robinson Collin Emmanuel Deezer si waafaqsan qodobka 122 xeerka habka qabta Soomaaliyeed eedey xafiiska xeraalinta kusoo eedeeyeen maxkamaddu waxay sidoo kale ka mamnuucday hay-adda sahan inay ka howlgasho geyiga jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed xukunkan waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii 10-aad 2020 cidii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan muddada sharci oo ogol yahay wabillahi tawfiiq dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka